amintu waa 12ka habeennimo iyo qadar 30 daqiiqo ah waxay wax yar ka harsan tahay 12ka habeennimo saq dhexe oo ay ku eeg tahay waqtiga loo ogol yahay inay shaqeeyaan goobaha lagu caweeyo ee xeebta Liido waxaynu dhabagelinaa soo gudbinta xaaladda dhabta ah ee ka jirta hoteelada ku yaala xeebta Liido xarunta shabakada wararka kulmiye ayaynu ka baxnay inagoo ah tirahool wadeena KNN ka tirsan socdaalkeenna habeennimo waqti badan nagama uusan qaadan waxa aynu si fudud ku gaarnay xeebta Liido sida uu qorshaheennuba ahaa waxa aynu diiradda saarnay goobaha la sheego inay hoy u yihiin dhaqan xumada Muqdisho waxaynu isla garanay inaynu saf u galno gelista mid ka mid ah hoteelada halkaasi ku yaala baaritaan kadib waxaana loo ogolaaday halka lagu soo dhaweynayo dadka hoteelkii galaya iyada oo ay noo suuragashay inaynu gudaha la galno aaladeenna codoobista si qarsoodi ah waxaa halkaasi fadhiyay wiil iyo gabar dhalinyaro ah waxay noo sheegeen inaynu bixino lacag dhan $15 oo ah furaha lagu galo gudaha hoteelka waxaan dhagaheena soo gaaraya dhawaq muusig aan loo aaba yeelin bixinteena lacagtaas kadib ayaana loo jaray warqad ogolaanshiya ah waxay indhaheennu qabanayeen saf dheer oo ay ku jiraan dad u badnaa dhalinyaro wiilal iyo gabdhaba leh waxa ay ugu yaraan 2 qofba isla isticmaalayaan hal shiishad waxaa dhex wareegaya dhalinyaro u badan hablo oo la gaafureegaya dabkii lagu shidi lahaa shiishadda iyo hadba qofka waxa uu ka dalbado ayay si degdeg ah ugu keenaan weli si fiican uma sii gaarin hoolka ay muusigu ay naga soo gaarayso waxaa noo dhawaaqday gabadh aan ku qiyaasnay da'da 19 jir waxa ayna cod hoose inagu weydiisatay inaynu ka bixino lacagta ay ku gali lahayd gudaha hoolka iyo waxa ay ku dalban lahayd badeecadaha balwada taala halkaasi innaga oo aan garan halka aynu hoosha ka bilaabi lahayn ayaa dhanka kale waxaa inooga yeertay gabar qudheedu aad u daayar waxaa ku yar guud ahaan gabdhaha halkaas jooga asturnaanta waxa ay inoo sheegtay inay soo dhaweynteena ku qoran tahay waxa ayna durbadiiba la soo booday halkan fariista imise shiishad ayaan idin keenaa iyo maxaa ku soo daraa oo aad isticmaalaysaan iyada oona naga qaaday warqadiina loo soo siiyey ogolaanshiyaha gudaha innaga oo is eegeyna ayaa mar kale waxay inoo sheegtay inaynu gudaha u sii gudbi karno halka aynu taagannahay waa goob mugdi ah hool dhowr talaabo inoo jira oo isna mugdi ah ayay naga soo gaarayaan codadka dhaadheer ee muusiga ama heesaha habeenka lagu dheelayo hoolka xaggiisa ayaynu u jaleecnay si aan naloo dareemin waxa aynu isla garanay inaan la jaanqaadno jawiga koobta uu qoobka ciyaarku ka socdo waxa aynu muuqda dhammaan waa dhalinyaro wiilal iyo gabdhaba leh labalaba ayay isugu ciyaarayaan dididka iyo hawada kulul ee ka dhalatay ciriiriga ayaa durbadiiba waxa aynu la kulanay gabar oo naqasku ku xirmay qoobka ciyaarkii ayaanan loo hakin xaaladda gabadhaasi keliya dibadda ayay u saareen saaxiibo ay wada socdeen gabadha naqasku ku xirmay waqtiga ayaa ah mid isa sii daba guraya heesba heesta ay dalbadaan tirada ugu badan ee dadka hoolka jooga ayaa la ciyaarayaa qanacsanaan ayaan jirin marka lagu ciyaarayo heesaha soomaaliga ah ee aan muusiga dheer ama lagu qood ciyaari karin la shido taas beddelkeeda marka la maqlo heesaha sawaaxiliga ama kuwa kale ee Mareykanku u badan yahay waxaa dhammaan istaaga dadka oo qoobka ciyaar qaylo dhaan lagu daray isdaba dhiga waxaynu adkeysan kari weynay kulaylka iyo dhawaqa dheer ee heesaha oo ay u sii dheer tahay ciriiri waxaynu isku daynay inaynu u gudubno qol kale oo ka xiga dhanka xeebta
waxaa xiran ilbaabka laga galo waxaana loo sheegay in ay tahay qaybta VIP-ga oo ay geli karaan keliya lamaanaha ama wiilka iyo gabadha isla socda intaas kadib kooxdeena KNN waxa aynu fariisannay goob iftiinku ku yaryahay si aan u xoraansanno hadba halkaynu aragno in ay inoo fursad roon tahay xukilisteeda gudaha hoteelka iyo in aan nagala dareemin ujeeddadeenna saxda ah ee ah soo gudbinta xaaladda dhabta ah ee ka jirta hoteelada ku yaalla xeebta liido ee la sheego inay hoy u yihiin dhaqanxumada ka jirta gobolka banaadir markii la gaaray waqtiga 12:00 habeennimo oo ay weheliso qadar 30 daqiiqa waxaa la damiyey dhammaan samiicadihii daarnaa dadkuna waxaa lagu wargeliyey in waqtigu uu dhammaaday booliiskuna ay gudaha u soo galayaan haddii dadku ay sii joogaan wadada ayaa sidoo kale kula kulannay ciidamo booliis ah oo bajaajta weydiinaya halka ay ka socdaan iyo sababta xilligaas ay u socdaan sidoo kale saldhigga degmada cabdilcasiis ee gobolka banaadir waqtiyada subaxii ayaa lagu arkaa bajaaj la sheegay in habeenkii lagu qabto amin la mamnuucay socdaalka horey ayay culimada soomaaliyeed waxay kaga digeen dhaqanxumada taalla hoteelada iyo maqaaxiyaha ku yaalla xeebta liido maamulka gobolka banaadir ayaa baaqa culimada kadib waxau amar soo saaray uu ku sheegay in wixii ka dambeeya 11 habeennimo aysan shaqayn karin hoteelada iyo maqaayadaha ku yaalla xeebta liido dadkuse waxay isweydiinayaan su'aasha ah maamulka gobolka banaadir miyuu ogolaaday in dhaqanxumadu ay socdaan wixii ka horreeya 11 habeennimo